maalintii labaad ayaa weli waxaa lala yahay laba wiil oo ku dhacay wabiga Tana River, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayeen in ay wabiga biyo ka soo shubtaan ama ay ku dabaashaan. Dadkii gurmadka ahaa ayaa la sheegay in ay meeshaasi saameyn ka soo gaartay, iyadoo la sheegay hal wiil oo la doonayay in uu meeshaasi gurmad ugu fidiyo wiilasha oo isna ka daba tegay oo weli lala yahay. Qodobkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo eegaya Cabdirabbi Axmed. Dadaal loogu jiro in lagu soo badbaadiyo laba wiil oo walaalo ah oo magacyahooda la kala yiraahdo Aadan Bachola iyo Cabdixakiim Bachola oo labadaba koldhow imtixaanaadka qaran ee KCBE-da iyo KCSE-da kala sameeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ayaa shalay barqinimo wabiga Tana River ku dhacay. Ilaa iyo haatanna dadaalkii ayaa weli miro dhalinin. Dadaalkii ayaa masiibo noqday kadib markii nin boodhabaadhaley ah oo dadaalkii badbaadinta qayb ka ahaa oo isagana la waayey maanta. Dhacdadaasi ayaa waxay ka dhacday Berta First Farm ee ismaamulka Garissa. Cabdirabbi Axmed, Cable TV.